daawadayaalku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo khasaare geystay oo ka dhacay dhexmaray puntland iyo somaliland ee gobolka sool ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi laba guddoomiye lakala qafaashay si kastaba ahaatee wararkii ugu dambeeyey dagaalka puntland iyo somaliland ku dhex maray gobolka sool ayaa faahfaahino dheeraada kasoo baxaya faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo saaga ka dhacay magaalada laasqoray ee gobolka sanaag ciidamo kala daabacsan maamulka puntland iyo somaliland ayaa halkaasi jilbaha ciid isku dhigtay islamarkaasina halkaasi rasaastii ugu xooggeneed halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lasoo waramayaa lagu soo waramaya in halkaasi dhaawacyo iyo meydad uu ka dhacay dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid kadis ku bilowday islamarkaana ciidamada dagaalamay ay kala wateen guddoomiyaha gobolka sanaag ee puntland cali xuseen soomaali iyo guddoomiyaha gobolka sanaag ugu magacaaban somaliland maxamuud xaamuud islamarkaasina labadooda lakala qafaashay si kastaba ha ahaatee hore looma ogeynin halkaasi ciidamada isku ku dagaalamaya halkaasi hore wax u qafaashaan laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in labada guddoomiye ee somaliland iyo puntland kala magacaawdeen halkaasi lakala afduubtay wararka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu geeriyooday hal askari halka laba kale ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen dadka deegaanka kuwaas oo ka kala tirsan labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay islamarkaasina rasaas xooggan isweydaarsaday dagaalkan maanta ka dhacay laasqoray ee gobolka sanaag ee dhex maray ciidamada kala daabacsan somaliland iyo puntland weli kama hadlin labada maamul waxaana lagu soo waramayaa in ay degan tahay xaaladda goobtii lagu dagaalamay islamarkaasina jawiga iminka caadi yahay si kastaba ha ahaatee goor dhow ayaa la filayaa inay labada af hayeen ee warbaahinta la hadlaan waa somaliland iyo puntland ee islamarkaasina khasaaraha rasmiga ka dhashay ama cidda weerarka sida tooska usoo qaatay aan dib kasoo dabin doono dhinaca kale sheikh shaakir iyo macalin axmed oo isku fahmi waayey hal arin oo muhiim ah islamarkaasina laga yaaba inay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan sheikh maxamed shaakir iyo macalin maxamuud oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee kooxda ahlusunna waljamaaca oo xalay ku jiray magaalada dhuuse mareeb ayaa isla meel dhigay xilliga ay dhacayso xafladda caleema saarka madaxweyne sheikh shaakir iyo qaabka ay u dhacayso ilo xog ogaale oo ku dhow labada mas-uul ayaa inoo sheegay inay isku fahmi waayeen sheikh shaakir iyo macalin maxamuud xafladda cidda loogu yeerayo inay kasoo qayb gasho taas oo la rabo in caleema saar loogu sameeyo madaxweynihii ay iska doorteen ahlusunna waljamaaca sheikh shaakir ayaa soo jeediyay in xarunta injil lagu qabto xafladaasi caleema saarka wuxuuna u sababay xaaladaha ammaan iyo jawiga sida uu noqon doono maalinta xafladda si loogu baaqshado qalalaaso dhaca ayaa la yidhi xarunta n g a ahlusunna waljamaaca ayaa waxa ay tahay xarunta ugu weyn ee ciidamada ay ku haystaan islamarkaasina hubkooda ugu culus oo halkaasi yaalla macalin maxamuud ayaa soo jeediyay in gebi ahaanba la iska dhaafo xafladda caleema saarka maadaama wax kasta ay suurtagal tihiin inay dhacaan si looga fogaado fawdo iyo qalalaaso ka dhaca magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug ayaa uu yidhi macalinka kulankan oo ahaa mid labada mas-uul albaabada u xiran yihiin ayaa ugu dambeyn natiijo la-aan kusoo idlaaday sida ay xog aan ku helnay islamarkaasina la leeyahay waxaa laga yaabaa inay mar kale dib u kulmaan si kastaba ha ahaatee waxay doonayaan ahlusunna waljamaaca inay caleema saarka kaga hormaraan madaxweyne qoorqoor islamarkaasina ay doonayaan inay ku marti qaadaan dad siyaasiyiin ah xildhibaano iyo wasiiro qaar dhinaca kale axmed madoobe oo wada abaabulkii ugu dambeeyey howlo lagu qabanayo bu-aale maadaama caasimada jubbaland ay tahay islamarkaasina dhanka kale ay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin mar haddii halkaasi qabtaan ay doonayaan inay maamulka aasaasaan ee kadibna yidhaahdaan maamulka jubbaland waxa uu degan yahay bu-aale oo caasimadaasi ah si kastaba ahaatee axmed madoobe oo habiinadaani kuuraynayay ayaa waxa uu wax yar u jiraa bu-aale inay qabsadaan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo xalay ku hoyday degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada ku sugan halkaasi islamarkaasina amar xooggan siiyey inay soo qabtaan magaalada bu-aale ay kaga hormaraan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee farmaajihii khayr ugu talagaleen inay halkaasi soo xureeyaan kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab gaar ahaan dhadhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolada jubbooyinka islamarkaasina dardar u socda halkaasi ilo ku dhow kulankaasi ayaa sheegay in diiradda lagu saaray sidii dhowaan loo qaban lahaa degmada bu-aale oo ah caasimada jubbaland taas oo gacanta ugu jirta iminka al-shabaab islamarkaasina ay dowladda soomaaliya gagaadmo ugu jirto maadaama halkaasi ay doonayso inay maamul cusub oo garabka kismaayo ah halkaasi ku yaqleesho
sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in axmed madobe saacadaha soo socda uu kormeer ku tegi doono xarumaha ay ku sugan yihiin askartiisa si uu u qiimeeyo xaaladda guud, islamarkaasina uu qiimeeyo inay bu'aala qaban karaan, islamarkaasina shabaab u babac dhigi karaan. jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado gobollada jubbooyinka oo culayska ugu badan uu ku haysto maamulkaasi. abaabulka oo hadda wada madaxweyne axmed madobe ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyada militariga ciidanka soomaaliya ay ka socdeen deegaanada jubbaland, islamarkaasina gebi ahaanba ay doonayaan in halkaasi ay kula wareegaan sidaan hore u sheegnabo degmada bu'aale. dhinaca kale, maraykanka oo si kulul uga hadlay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee geysay gobolka gedo islamarkaasina faahfaahin ayaa soo baxday. golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa shalay kulan ka yeeshay xaaladda soomaaliya halkaasi oo ergega gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya james iswam iyo isuduwaha siyaasadda ee maraykanka u qaabilsan golaha ammaanka ay ka jeediyeen khudbad kaga warramaysa xaaladda siyaasadeed tan iyo dhaqaale iyo tan amni ee dalkeena soomaaliya. iskuduwaha siyaasadda ee maraykanka u qaabilsan golaha ammaanka rodney hunter ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka gedo iyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay ku daabushay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi islamarkaasina danagaara lag leeyahay. rodney ayaa sheegay in sanadka 2020 ka soomaaliya uu yahay sanad adag maadaama ay doonayso inay xal ka gaarto dayncafinta doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada soomaaliya ay amisom ugu la wareegi lahaayeen sugidda amniga dalkooda. waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada jubbaland iyo ciidanka ay xukuumadda soomaaliya muddooyinkii u dambey ku daabulaysay qayb ka mid ah gobolka gedo. khudbadahaasi ayaa waxaa laga jeediyey xarunta qaramada midoobay ee new york. ciidamada militariga soomaaliya sida ay siyaasadaysan loogu daadguraynaya ayaa uu yidhi gobolka loogu dagaalgeliyey gobolka gedo ma ahan mid la aqbali karo, waxayna taas weecinaysaa uu yidhi dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yidhi roned oo ka hadlay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. waxaa kale uu sheegay in mas-uuliyadda ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay tahay la dagaalanka al-shabaab halkii uu isku dhac hubaysan dhexmari lahaa dhexdooda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed, ayuu yidhi. waxaa madaxweyne farmaajo ugu baaqayaa inuu soo afjaro duulaanka ay ciidanka dowladda federaalka ka wadaan gobolka gedo isaga oo madaxweynaha jubbaland madobe ay xoogga saaraan wadahadallo iyo dib u heshiisiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. waxaa kale oo master hunter u sheegay in horumar walba oo laga gaaro dhinacyada amniga, siyaasadda dayncafinta ay udub dhexaad u tahay iskaashi ay yeeshaan dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada. waxaa kale uu sheegay in maraykanka uu aada uga walaacsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo muddooyinkii dambe sii xoogaystay, waxayna sheegeen in xalinta arrintaasi ay kala hadleen dowladda soomaaliya iyo maamulka goboleedyada. dhanka kale waxa uu bogaadiyey dadaalada uu sheegay in madaxweynaha soomaaliya uu isugu soo dhoweynayo dowladda soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. master hunter ayaa si gaar ah u carabaabay oo soo dhoweeyey kulankii dhowaan dhex maray madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha somaliland muuse biixi. dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ay geysay gobolka gedo ay sugayaan ammaanka xuduudaha dalka islamarkaasina ay ku duulin maamulka axmed madobe, ayaa layidhi. si kastaba ha ahaatee, canaantaasi xooggan ayaa iminka waxaa loo soo jeediyey dowladda federaalka soomaaliya laguna eedeeyey inay khalad tahay ciidamadii ammaanka in loo adeegsado halkaasi islamarkaasina maamulka jubbaland lagu burburiyo maadaama dhaqaalaha ciidanka lagu bixiyo ay tahay inay la dagaalamaan ururka al-shabaab islamarkaasina ay ka saaraan gebi ahaanba dalka soomaaliya, laakiin dana gaar ah ayaa halkaasi lagu adeegsanayaa. sidoo kale ninkani ayaa waxa uu sheegay inay iminka xaalad adag ay ku jirto dowladda soomaaliya maadaama maamul goboleedyada dhammaan intooda badan ay heshiis leeyihiin, laakiin inta yarna ay iminka wada dagaashan yihiin ay soo dhowdahay doorashooyinkii soo dhowdahay in ciidamada amisom ay kala wareegaan dalka ammaankii oo faraha ka baxay. si kastaba ha ahaatee, fariintani waxay ku socotaa dowladda federaalka soomaaliya ay hogaamiyaan khayre iyo madaxweyne farmaajo. halkaa naga daawanaysa waa calan sida media, fadlan nala joog.